nadiifin qoomiyadeed iyo gowrac ku qotoma saansaan diimaysan. Xaaqid loo geystay caruurta, daaweynta haweenka iyo dhalinyarta iyagoo aan la kala soocaynin, dadka oo lagu qasbo hoggaansanka diintooda ama in la laayo. Afduub, dhac, gub iyo nolosha oo lagu aaso dumar uur leh munaasabado loo wada dhan yahay. Xasuuq wadaraysan iyo dabagurka arwaaxda muslimiinta si loo baabi'iyo. Tanimaha daacishta taqaaneen ee waa daacishta masiixiga ah oo ka soo unkuntay bartamaha Afrika. Waa midow kooxeed oo la magacbaxay anti-palaka. Shaqada ugu muhiimsan ee loo yagleelay waa tirtiridda muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin. Barbilowgii isxulafaysiga waxa uu bilaabmay 2013 markii uu xukunka Afrikada dhexe ku soo booday madaxweyne Michel Chatotia. Inkastoo anti-balakada rasmiga ay abuureen reer tuulooyin masiixiyiin ah sannadii 2009, kuwaasoo xukuumaddu ugu yeedhay in ay yihiin burcad, iyagoo ujeedkooguna waxa uu ahaa in ay difaacaan shucuubta maxalliga. Anti-palaka macnaheedu waa la dagaalanka manjal ama warjaafka marka loo eego luuqadda Sango. Madaxweynihii hore ee masiixiga ahaa Francois Bozozé ayaa taageeray maleeshiyadan xilligii uu talada hayay ee u dhexaysay 2003 ilaa 2013. Kadib afgembigii loo geystay xukuumaddii Bozozé ay ka dambeysay dhaqdhaqaaqii silika ee isku dhafnayd aqlabiyadeeduna muslimka ahayd, maleeshiyada anti-palaka kacdoonno ayay samaysay ay ku taageerayso madaxweyne Bozozé. Ujeedkuna waxa uu ahaa carqaladaynta nidaamka islaamiga ah ee jira, soo noocelinta xaakimkii hore ee masiixiga ahaa. Madaxweyne Bozozé waxa uu u turjumay caqiidada iyo mabaadi'da diimaysan ee muslimiinta mid la gorgortamaysa aqlabiyadda masiixiga ah ee waddankaasi, iyo u xaglinta maleeshiyada anti-palaka mid u huraysa nafta iyo difaaca koowaadna u ah dadka aaminsan diinta masiixiga. Hawlgallada anti-palaka ee argoosiga ahna ay ku qotomaan gumaadkooda. Taageero ay ka heshay waddamo badan, waxay maleeshiyadani haysataa ciidamo tababaran iyo hub culus. Bishii Maarj 2013 waxaa kordhay cabsida kala dhexaysa muslimiinta iyo masiixiyiinta. Waqtigaasi waxa waddanku uu galay dhibaato hor leh iyo xasuuq wadaraysan. Inkastoo anti-palaka 2014 ay go'aansatay hubka dhigis iyo in ay ka qayb gasho siyaasadda, haddana may hakin gumaadka ay ku haysay muslimiinta. Waxaana tacadiga ay u geysteen dadyowga muslimka uu koobsaday in ay gubaan meydkooda iyo xubnaha jirkooda ay qayb qayb u jaraan, burburinta masaajidada iyo barakicinta dad aan waxba galabsan. Markii uu madaxweyne Michel Chatotia uu soo gudbiyey warqadiisa casilaadiisa bishii January 2014, waxay maleeshiyada anti-palaka xasuuqday boqolaal qof oo muslimiin ah gudaha caasimadda Bangi iyo dibaddeedaba, taasoo ku hagtay kumanaan qof in ay u firxadaan dowladaha dariska la'ah. Sannadii 2015, waxay bilowday anti-palaka in ay ku dirqido muslimiinta qaadashada diinta masiixiga, iyagoo afduub u geystay dumar uur leh waxayna ku eedeeyeen in ay yihiin falalow. Maleeshiyadan waxay gubtay dumarkaas aynay aaseen iyaga oo nool munaasabada loo wada dhan yahay. Qaramada midoobayna waxay falkan argagaxa leh ee ay ku kacday anti-palaka ku sifaysay tirtirid qoomiyadeed. Weeraradii ay geysatay maleeshiyadan 2013 iyo 2013 bishii Maarj ee ka dhacay xuduudda Congo waxay sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac boqolaal muslimiin ah. Xasuuqii cirqiga ku salaysnaa waxa uu geystay in ay muslimiinta soo hadhay qarsadaan islaamnimadooda, salaadana ay ku tukadaan qaab sir ah, waxayna iska ilaaliyaan in ay kor ugu hadlaan luuqad ka duwan tan Sango, iyagoo gabi ahaanba joojiyay in ay tagaan meel ka baxsan goobtooda shaqada. Haddaba daawade, waa maxay farqiga u dhexeeya daacishta bariga dhexe iyo tan bartamaha Afrika?